shirkadda xawaaladda Taj oo kamid ah shirkadaha ganacsi ee ka howlgala dalka ayaa sanadkan ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ee ku shaqeynta sharciga dhaqaalaha xawaaladda ugu fiican. Munaasabad lagu soo bandhigay bilad la gudoonsiiyay xawaaladda Taj waxaa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Cabdiwali Sheekh Ibraahim Mudey, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta shirkadda xawaaladda Taj iyo marti sharaf kale. Ugu horeen, Cali Maxamuud Guleed, maamulaha xawaaladda Taj, ayaa sheegay in abaalmarintan ay ugu guuleysteen waddamo ka horumarsan Soomaaliya. Hay-adda bixisay waa halkaas ku qoran magaceeda Agba la yidhaahdaa, waana sidaas uu sheegay ninka la yidhaahdo Ilyaas. Waa wixii la dhihi jiray shuhadaa u alcaalam fil Afrika waay. Dadka ay ka wareystaan institutionka caalamku marka ay rabaan inay wax ka ogaadaan hay-addana Afrika laga weydiiyaa. Ilaahay marka annagu wuxuu noo fududeeyay in ay hay-addaasu ay nala xiriirto oo na wareysato oon is aragno, kadibna ay ku qanacdo sida maaragta aan wax u wadno. Taas marka Ilaahay baa mahad leh. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan, nala buunbuunisaan, kor noola qaadaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa sheegay xilligan dalka uu gaaray in la aamino ayna aaminaan waddamada caalamka, taasina ay ku imaatay xilligan guusha ay gaartay xawaaladda Taj. Maanta marka in layna aaminay tana calaamad kaaga ah, aadna waan ugu mahadcelinaya Taj iyo dadkii ka soo shaqeeyey, aad baan ugu mahadcelinaya. Now, xawaaladaha ma iloobi karo, xawaaladaha ma iloobi karo, baanakeenna ma iloobi karo. Waxa weeyaan nationkeena wixii dadkii safe gareeyey weeyaan. Maanta haddaan noolahayn Soomaali inoo noolahay, waxaan ku noolay waa xawaaladaha iyo arrimahooda. Yaa xawaaladaha iyo arrimahooda iyo isku bedelka lacagaha yarere meelaha ka soo ururinayaan ee dadka Soomaali u soo dirayaan ee biilka lagu bixinayo, yaa ee iskuulada caruurta iskuulada lagaga bixinayo, waxaan ku noolay inaan kusoo noolay. Intaas haddaanay taasi jirin Soomaaliya maanta ma jirteen, runtu sidaa weeyaan. Sidaa daraaddeed annaga waxay naga go'antahay waxa weeye wax alla wax caalamka aad uga baahantihiin inaad ku xidhno, inaan idiin fududayno anaan dhibaatadu ku noqo. Dhinaciisa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Xasan Canshuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe la isugu furayo in xilligan ay iswacaan shirkadaha isgaarsiineed ee dalka si gaara wax ugu ammaanay guusha ay soo hiday xawaaladda Taj. Abaalmarintan waa guul aad u soo hoyiseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Abaalmarintan iyo aqoonsigan waxa ay ka maqnaati kacaysaa in shirkadaheenna ay awood u leeyihiin in ay la jaanqaadaan kuna shaqeeyaan heerarka caalamiga ah ee hubinta tayada iyo ku dhaqanka sharciga. Waxa aan rajaynayaa in waddadan cusub ee aad u furteen ay dhiirigelin u noqon doonto dhammaan shirkadaha kale ee dalka. Dhinaca kale, waxaan shacabiga Soomaaliyeed horey ugu sheegnay in la isku furi doono iswicitaanka telefoonada dalka. Waxa aan mar kale ku celinayaa in ay socoto hawshii isla markaana dhowaan ay bilaaban doonto isku xirka iswicitaanka gudaha shirkadaha dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa in isku xirka uu noqdo mid joogto ah oo aan fashilmin, annaga oo ka faa'iidaysanayna casharadii laga bartay isku xirkii fashilmay ee 2014. Waxa aan hadda ku howlanahay xallinta caqabadaha la filan karo, sida caqabadaha farsamo, qiimaha, habka xallinta khilaafaadka iyo xuquuqda macaamilka. Ugu dambeyn, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Cabdiwali Sheekh Ibraahim Mudey oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo xilligan shirkadaha ganacsi ee dalka ka jira ee soo hoynayo guulaha taariikhiga ah. Waxaan leenahay anigu warkayga nasiib badinayo, aadaa ugu faraxsanahay karaamada iyo sharafta aad maanta u keenteen ummadda Soomaaliyeed, aadaa idinkaga mahadcelinaynaa ku sii jira. Halinin xanta hadii la rabo, laakiin runtaa meel imaanay, runtaa meel imaanays, runtana waa tana. Soo ma jeedaan nin dhumana tan ma keeno oo duur ku jira ama shabaabe, shabaab ma tan ku keenay? War waxaas beenta ee khuraafaadka intaa iska dhaaftiin ummadda ha loo shaqeeyo, horumarkeeda ha laga shaqeeyo. Anan baasintan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Xawaaladda Taj ayaa ka mid ah shirkadaha ganacsi ee bixiya adeegyada
حوالدها ايكو هول غلط دالك سنتكن ايكو قولي ستي حوالده وفي عن